waxay kanti waxa uu muuqatay inuu ka sakiyay markii Shiinaan oo sidii Shiinaha inuu ka faa'iideysto arinta fursad waa asay roosh hoska hadda sidii madaxweynuhu daabin hore uu hadlay Putin wuxuu yiri waxa maasa ka dhacay Gaza waxa la ahmaan kara ma waxay la mid tooyeen soo xasuusisay dadkii labaadii eddo naasiyiintii waxay ku sameeyeen magaalada Belgrade ee wadda ka tarmaka markii la go'doomiyey biyihii korontadii uu fiirnaan laga tiray dadku leeleen wiilii oo kala meesha ka dhacay oo dhan wax saxa maa muuqataas marka Bilikin Michael Wershik iyo dowladihii carabka iyo kuwa Islaamka oo caraysan iyo nimankana fursad oo ah taanis ay u tahay inay ka faa'iideystaan inuu la isdabagaliyo oo dayaal sataxaad iyo sheeko kale oo Islaamka xubinta gamaro ayay marka ka shakiyaan marka aan jasiiro midka waxay leedahay Bilikin waa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu la hadlay Shiinaha si aysan awoodahooda uga faa'iideysan gobolka bariga dhexe wuxuuna uu baaqay inay toojiyaan ka shaqaynta wax ka dhan ah Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Antonio Blinken ayaa telefoonka u hadlay qoraalka Ingiriiska wadanka Shiinaha Wang Yi, waxayna wuxuuna ku bawriyay Shiinuhu inuusan awoodihiisa u isticmaalin bariga dhexe si markaa dhibaato ay ugu timaado Israa'iil. Marka Israa'iil dhinacaas inay dib ugu timaado oo Shiinuhu uu isagoo awooddaada ku fidi waddamada Islaamka been la kansho soo dhaweyso dhibaatada haysata. Naysaas markaa farwaal leh reen jira way shakiyaan Mareykanka. Naamnaf hoosaa jirta wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu ku sugan yahay magaalada Qaahira. Sisi Weiss Akin waxay arkeen wasiirka arrimaha dibadda waxay leeyihiin dadka tahriiriya Sisi hadduu ahaan lahaa macbarka waa furi baaman macbarka min furi lahaa macbarka waa meesha xuduudda ah ilaa marka hadda wuxuu xariyaa Turkiga nexgalis Turkiga wuxuu sidoo kale la joogaa oo la fadhiyey oo maanta la shiray madaxa jaamacadda carabta marka waxbaa la isku fakarayaa meeshaas waxbaa saragle soo socday inay jireen Soomaalida markaa halka waxbaa kasoo socday.